فهد waxaa laga rabaa saddex mid kamid ay inuu noqdo qof jaajuus ah wadanka Soomaali ku nool oo dawladda qadar report u gudbinaya inuu noqdo waa laga rabaa qof siyaasi ah oo Soomaali ah ka madax banaan tuhuno inuu noqdo waa laga rabaa wuxuu kale laga rabaa qof wariye ah caadi ah reporter ah inuu noqdo saddexdaas mid kamid ah haddii san noqonin wiligiisa Soomaalida shaki ka qabaya Assalamu alaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan ku soo dhawaada hanolaato aniguna waa yaan Xuseen Cabdi sida laga yaabo inaad la socotaan dhawaan waxa markii ugu horeysay afka kala qaaday oo war soo saaray war qoraal ah agaasimii hore ee hay'adda Nisa Fahd Yasiin oo in muddo dadku ay raadinayeen ugu yaraan inuu ka falceliyo ama ka jawaabo su'aalaha la weydiiyo ee ku saabsan hanaanka shaqada hay'adda Nisa hadaba Cabdi Sattar Xasan Cali oo wareysigiisa kadib ay arintaasii dhacday ayaan weydiinaynaa bal sida uu arko in 15kii Janaayo wareysiga uu bixiyay 20kii Janaayo uu Fahd Yasiin markii ugu horeysay ka hadlo Cabdi Sattar ku soo dhawaa nolato aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kulanno waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan markii aad hadashay oo aad wareysiga bixisay dad badan buu ka caraysiyay hay'adda Nisan way ka hadashay oo warbixin bay soo saartay sidee u aragtaa falcelinta hay'adda Nisan ay ka bixisay wareysigaagi iyadoo muddo dheer dadku ay laayeen haba yaraatay cid la hadasho markay timaado eedaha loo soo jeediyay hay'adda Nisan horta Fahd Yasiin ani waxaan hadlay 15 Janaayo 2022 oo ah sanadka aan hadda ku jiro Fahdna wuxuu hadlay 20 Janaayo waxyaabaha aan u soo jeediyay waxa kamid ahaa faldambiyeed Niisa dhexdeeda ka dhacay iyo saraakiil Niisa ah oo shaqo qaldan siyaasiyiinta lagu abuse gareynayo loo diray aniga waxaan ka hadlay dilkii ekraan tahliil inuu ku eedaysan yahay maxkamadda ciidamada militarygan ay warqad soo saartay taas maba ka hadlin wuxuu ka hadlay intuu Niisa joogay shaqo fiican inuu kasoo dhex qabtay hay'adda dhexdeedii waayo saraakiil wadaniyiin ah wadaninimo uu ku beerana hay'adda uu ku dhex sameeyay way eedayaad ka jawaabtay hadalka uu soo saaray marka isku kay waafajin ismalaha hadalka uu soo saaray maqaalka uu soo qoray iyo waxa aniga asiga aan ku eedeeyay waxaan ku eedeeyay waxa kamid ahaa project ama mashruuc dawladda qadar ay bixisay oo wadooyin lagu dhisaayay oo ururka Al-Shabaab wada hadal lagala sii galay si wadadaas loo dhiso oo ah wadada Muqdisho Afgooy eedeeyada labaad waxay ahayd dilkii ekraan tahliil inuu ahaa dil ku dhacay si qaldan saraakiisha Niisa wadaniyiinta ah oo muwaadiniin Soomaalida ahna inta lagu adeegto kadibna ayaga la dilo in aysan Soomaalida dhexdeedii macquul ka ahayn anigana gurmad u sameynay saraakiisha Niisa ayay iga ahayd ii Soomaalinimo ii walaaltinimo oo heela ah heela ka soo baxday ay iga ahayd maba ka jawaabin labada qodob waaye laakiin waxaad la seedo arkaysay hadalkaaga kadib inuu inuu warbixin soo saaro haddii aniga waxaan ku eedeeyay in ururka Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay waa xiriirkii aniga aan sheegay mid si faahfaahsan asaaba sheegay oo ah saraakiil Niisa ah iyo gabdha Al-Shabaab inay isku dareen inuu isku daray uu ku guuleystay haddii la yiraahdo wiilii gabadha la isku guurinaya marka hore waa inuu jecel imaada oo wiilka gabadha jeclaada gabadhana wiilki jeclaataa yaa isku shukaan miyaad leedahay marka waxaan fahmi waayay xiriirka gabadha Shabaabka wiilka Niisa ka tirsan qofka tusay isagana wuxuu ku faanayaa in xiriir fiican hay'adda ay la sameysatay sida Shabaab information weli lahayd waayo arrimahaas waan geli doonaa oo su'aalan ka weydiin doonaa laakiin adiga inaad hadasho oo muddo dheer la eedeynayo Fahd oo waalidiin dhibaato tirsanayay ay hadleen maxaa la yiraahdaa dad caruurtooda la qaaday oo hadashay ikraan hooyadeed intaasna uusan afka kala qaadin iyo wareysigaaga inuu hadlo maxaa isku soo beegay marka waxaa isku soo beegay Fahd it pressure saarta culays saarta oo ka hadal siiso ayaa la waayay oo taabata waxyaabo asiga yaqaan maxaa gaar ah ugu duwanayd marka dadkaas waxaa gaar ah ugu dubanaa 13 sano aan habeen iyo maalin ku kulmi jirnay magaalada Nairobi dhexdeedii waay ani asigana waa isnaqaana oo magaaladaanu subax kasto masaajidna waa ku wada tukan jirnay isku meel isku xaafadna waa ka soo wada toosi jirnay
كان بينكي مع عبد الله فرماجو أو تلوذ بلوت ماشان كسر لوذ كون يليه طبعا كده بعد كده وحياة وفر بدنه شقوي إنه كان بين كسر قبط إنفورميشن كده وهايا ما حصل قبطين أجا سماه إنه بتجد مركي لوا مع عابي حل مرام كلن واي أجا سماه ملحتوي ذي فيلا صومالي مركو أهان حل مرام كلنني واي لوذا مربى فهد كي أنا قاني يفهد حد جوا ما هن لو فهد الله كلمان وحكى وداتس وحنكوا ذا فهد أمير على شباب صاحب لا إلا سوحيري رايا قرب فرماجي مركو قوليستي أولي اللي هي رمضان نذي مركي حاسي الشيخ محمود بلحينا صومالي أها رمضان وقت رمضان كما لسوء تعين مقالد مكتوش أي قراحية بدل أي كدع جرين فهد ياسين وذا هذا الشباب قلق علي ما هي سعادين تيدا ها حقوص أبسنا وذا هذا القصة وذا هذا القصة أبسنا إن نين صاحب كيسا وأورك الشباب كتير سمع ما حد كرتاي لي هذا وكل شيء إن قرحي هذا لغير عين سلعك لو سين منك رمضان الذي فرماج مدحينها ما قال متوش قرحي بدل ما كده وحال الجذن عاي هو الكل كشباب على الجذن عاي نقول جوجيا سألوا حاجة ذي مركا يا حاجة لا سمي وحياه أي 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 أوبان هنا نافض أي كميت هاي إن تكد مقدشو إكسسس وياشان مركب كيكسو دقة عن شوران ولاسيد الجرا وحكم ذا عيالو سدح عنشور أجن عسدد مقالد مقتش جوك تلاقي قادة داعش ويا عنشورته شباب ويا عنشوره دولة الصومالين ويا عنشورته واقرت بيشان حتى أنكو جنو جنوري ملص قط سوق بكارين وحرنا كان عسدد ولاسيو لنا عنشوره هو إمارين أي كش قيس وايد أجل عصتها سيادتك دبنا مجرد كنا العدو هذا شم الجيران وهذا مركز لقاعد دولة دي متين لهيد بكعبنا يعني تاسوا ويمارنا لكن حرمين إنه قاعد وهذا هذا الك الشباب اللي لقلا وفهد لقلا وقتها عدين تدي ما يصير عدين تدي وحكم ده ما حد كرتاي نيروبي جو بجري مرة دولة كي يحرتي فهد دت كي لوير وقبتو كم ده ما حد كرتاي إيه فهد استبدي فهد ياسين مقال هذا بلد حاو وقت يدي أورك الاتحاد دولة إثيوبيا إذا قال معين الاتحاد وكجرب إذا قال معين ما هتكرت هاي إيش حسن داير أويس إفاد ياسين هذا نعشيرو كل صاحب واحد فهد وحكجرا أور ليرال الاتحاد وحد ما يعيش له بدل على اعتصام أرنت مركا إن أرسل نقرنو وربحين تدار أرسل نقرنو فهد ياسين هذا ما حكى جبح وحقيقة بحي فهد بقول كي بسدح بقول إنه عتيه إن الشباب وحير اللي واي إنه فهد وهذا اللي طريقة مدحوينها حق أمنية وكجوابه أهرمك وصاب سنسا حلقا وكهدل محا كيني كرا مدحويني يا خورت يا خورت مدحوينها دي واي سببتها فرماج سيديد دي فبروري لابد كون التضوية طوانك على دورتي سيديد دي فبروري لابد كون لاتيكو دا وإكين سند مو إمام حلقا إنا كهدل سند نيرادو جودا فهد وحن قال لنا حد وحويا يكون لي بمدحوينه ولا طليعة وذكر حال مدحوينه ليا حد إلا حد إنتي اللي قبل دلعي لكن إن هو حلقا كهدل يسقو la tariyaha amanka madaxweynaha eedo nisa ku saabsan iyo horumar ay nisa sameeyay taa macnaheedu maxaa u fahantay waxaan u fahmay wili inuu asaga nisa joogo oo yaasiin fari yahay qof jiiftay oo busta hoogsaday busta hostis yaasiin ku jira laakiin qolka yaasiin jiifa iridiis fahaday u xirantay way ina si fiican i fahanta umma waa ku fahmi karaa warbixinta hadaan fiirino waxa ku qoran inuu dhisay hay'ad aad u sareysa oo heerkeedu sareeyo xagga helida xogta oo ku faanay iyo markay timaado la tartan inay la gali karto hay'adaha kale ee ka jira gobolka iyo caalamka taa maxaad kale Fahad Yasin inta Talyaana bud sugida aha waxaan xasuustaa saddex dhacdo Sirdoonka Pakistan oo sirdoonada adduunka u qatarsan ayuu wuxuu ka soo gatay qalab سهلة يا إن واتس أب أبك اللي راد وضدك سومالا استعمالان دويدنا لقى استعمال واحد كسر قرطه إيو قفقة كل حدش لقى نحقا ذكر واي خلاص كاس وصوغتي وما استعمالين هي أثرتون قرن عمل وما استعمالين وهو استعمالي إنه كل جيسته وقرا على ضوضنا كل صعده dadka asaga u arka inay villa Soomaaliya farmaajiga qaad karaan
تصالح حسن شيخ محمود أبيني معلنا واتساب كيس كل حجران قرا على ذو قرا إذا كل بلا ما قرا على ذي هايا خوف كل حد لنا وين هايا مرق قار سياسيين سومالي ذا أقوى ذا أكتف كا وحي أقولين أذيك لينا سيجنال أو واتساب عمله أو أذيك الصبح سومر كغلب كاس وسردون باكستان وكسو قتي dadk siyaasadaha farmaajo ka soo horjeeda ama ra'yigiisa ka soo horjeeda umbu ku dhageysanaa hadii dadka farmaajo ka soo horjeedo dhageysan laha kaliyood soo ma feenaan leen wuxuu sii dhageystay kuwi asagu shaqeynay oo qorqor iyo abdacasiis lafta galeen ay lagu laway kamid yihiin oo iyagu sii basaasaya kuwaasu sii basaasaya way qalbka marka xagee laga keenay oo goorma la keenay wadanka markii Fahad Yasiin Talyaan nabad sugid ahaa ah Pakistan laga soo qaday xitaa Soomaaliya muawin ahaan looma siin waa oo soo qarsha laga bixiyay qarsha laga bixiyay xagee lagu rakibay markaa niisu dhaxyaala qalabkaas seen lagu dhageysanayaa WhatsApp-ka telefoonka la isticmaalay wax laga yaaba numberka inuu yahay number dibadda ah oo san loo kala hayn number kasto oo internet ka Soomaali soo gala internet li fiber optic ah Soomaali ka jira way wadan kasto isgaarsiintiis internet kiis password lagu soo galo oo asaa gaar u yahay wasaaradda boostada isgaarsiinta هي أدنى بتسجده حتى وحي هي دولة الصومالية تدك جاجوسيس وزير دي بوستي إزغارسين إن لقلا تشهد هوش وزير كي بوستي إزغارسين لقلا ما تشن قلا وعلى حرتي حس الشيخ اللي حجلا وحي ركدي ولا جبحة سعيدني اللي حجلا وعلى جبحة يا أحمد مدوب اللي حجلا وعلى جبحة حس على خير اللي أمو أضط بدن كنا واتساب كيس دات كل حديرة اللي حجلا يا وعلى جسوب بحة شيخ شريف اللي حجلا وبقوله حكي يا كشقي مركا هذه وصدق وقعتي إن قلبك اللي سوي بيه قرش اللي جبته منو شيء كرتا ده كشقي لوطة وبرم منو شيء كرتا قلبك سوى شقينا سيد اللي بهرت وح كشتو أو صوب اللعوضة أدون قفو كصوب اللعوضة سياسيين صوب هذا اللي جاجو ساي أبستار كور ما وجد قلب إن باكستان لقى صوب هذا نيسة دحيل أبستار كور ما وجد هذا وحال قارب وريه تاي أنا مركا يوري ستي توان يشانتي جنوري afar qof oo abdustar ka faraantay oo wixii abdustar sheegay sidii quraan ama ugu soo celcelinayso ma wareysan adaa waxa laga rabaa dadka waxaas ku dhameystiri karo ina raad abdustar qalbkan qalb nuucaa waaye dadka loo tababarin xagga laga keenay sa qalbku faad ma isticmaalayo waa loo soo tababaray dad Soomaa waxyaabaha oo ajeebka ah waxa kamid ah Fahad Yasiin markuu qalab ka soo gadanayay dalka ma aragtay ee Pakistan waxay Pakistan ku kulmeen Abdi Kareem Hussein Guuleed oo musharax madaxweynaha soo kulbe saaxiibey Pakistan ku kulmeen sababta Abdi Kareem family kiis labadiis family mid ka mid ah Pakistan tikan waay labada safiir Soomaaliya Pakistan ah Khadija Al Maqsoomi waa Marwada Abdi Kareem waay Abdi Kareem markasta Pakistan uu tagaa meesha kula sheekaysta Fahad wuxuu ku yiri saaxiibow muxuu maxaa ka soo doonta Pakistan nabad sugida dalka Pakistan aan ballan la leeyahay Pakistan oo Aasiya hadii iska kaashanayo awood dhinac nabad sugid ah muxuu keenay xuduud la leh Soomaaliya ula shaqeyn waay oo uu iman waay ula qaashan waay Pakistan iyo Soomaaliya xiriir ka dhixin kara dhinaca macluumaad muxuu noqonaa waa garta yaa loo tabar marka qalabka masaga kaliya loo tabar mas dadka loo tabar unit kamid ah hay'ad NISA koox kamid ah u tabaran ayaa adii soo dad ma wareysatid Fahad Yasiin aa WhatsApp kaagi ii inta qof aan balansatay uu dhex galaayo still asaaniisa joog waa duuyada hay'adaha intelligence-ga qofka ay jaajuusayaan waa laga xisaabtamaa gudiga amniga qaranka baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inuu la xisaabtamo maadaama baarlamaanka tobnaad la soo dhaafay baarlamaan awood fiican leh uusan ahayn way waxaabaha uu qoray waxa kamida in hoos loo dhigay faldambiyadii ka dhici jiray wadanka hay'adda nisa inay ku guuleysatay inay yareyso dilalkii iyo dambiyadii wadanka ka dhici jiray arintaa ma jirtaa hay'ad liiraado hiraal oo macluumaadka dalka Soomaaliya daraasad bilaa u soo saartay daraasad sameeyso qoraalo ay soo saartay ayaan akhristay boqolkiiba 80 waa yaray inuu yiri faldambiyadkii ka dhacay Soomaaliya hay'addaasna waxay leedahay boqolkii 200 markii farmaajo xukunka hayay ee markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka hayay waxa faldambiyeedyada dhacay badan
xilligi farmaajo xuquuq haye qaraxyada iyo weerarada ha waxaan kalo qalabkaas oo whatsapp lagu dhageysto aan ku raacin lahaa aan ka hilmaamay faad wuxuu yiri saraakiil wadaniyiin ah ayaan u toobarnay hay-ad oo qaali ah qaranka soomaali qaali ku ah waxaa jiray kaamirooyin magaalada muqdisho wadooyinkeedii lagu dhejiyey oo dalka dibaddiisa laga soo galay saraakiishii kaamirooyin informationkeeda gacanta ku haysay informationkiiay shabaabka gateen kaamir walba meeshay ku dhegan tahay aa hoos inta qarax loogu xiray aa la qarxiyey hal kaamiro wadooyinka magaalada muqdisho oo maanta ku taagan shaqaynaysa ma jirto haddii saraakiil wadaniyiin ah haysatay kaamiradii aa dad kula socotay baawuradan kula socotay maxaa lagaaga burburiyey informationkeeda shabaab loogu sheegay su-aalada gooye ka jawaab marka arrintan faldembiyeedyada ma yaraan leedahay faldembiyeedyada ma yaro sideetanka faldembiyeed boqolkiiba sideetan waa yaraadeen wey faldembiyeedkii 14 October qaraxii zoobo ka dhacay oo 800 oo qof ku dhimatay isagaa wuxuu u dhigmaa 900 faldembiyeed keliya guddiga loo sameeyey qaraxii zoobo ka dhacay guddigii ilaa ay hadda faahfaahin ma bixin qarax kaloo 900 qof ku dhimatay x control f gooy ka dhacay tamid ahaa guddiga loo sameeyey ilaa ay hadda qof ka hadlay ma leh hotel afriik aa qarax ka dhacay oo janaal galaan lagu dilay guddiyo waxaa la sameeyey oo 120 guddi gaaraya wax guddi aa jawaab keenay ma jiraan wax le iska socda xilliga xasan sheekh markaan eegno iyo xilliga farmaajo yaa marka laga yimaado falalka argagaxsada waddanka ka dhaca gaar ahaan yaa dhaqamo argagax leh laga tirsanayaa hay-adda NISA markii hore iyo maanta falal hay-adda NISA lagu tuhmayo ama lagu eedeynayo xasan sheekh maxamuud 4 sano madaxweyne ah hay-adda nabadsugidda waxaa soo martay 3 taliye sambaloolshe jarnaal tuur yare iyo jarnaal cabdullaahi gaafu maxamuud way intaasba taliyaal nabadsugid oo shaqooyinkoodii iyo howl maalmeedkoodii u madax bannaan oo dal gaar ah loogu shaqsan yahay inay jaajuusiin u yihiin ma ahan maxaad ka wadaa fahad yaasiin dalka qatar informationka soomaaliya habeen iyo maalin iyo saacad galab iyo subax u gudbiya se qof dal jaajuus u ah oo spy u ah sirdoonka soomaaliya loo geyn karaa taas abdunbiya adi ma caddayn kartaa inuu yahay nin saas tritter u ah oo wadanka si khiyaanaya anoo maxamed qanyaro 4 gacanyaro u ah 2003 uu fahad yaasiin dayni la igu imaan jiray haye isagoo aljaziira ku gambanay wuxuu sameyn jiray markaa wuxuu sameyn jiray maxamed qayaro wuxuu la hadalsiin jiray niman nabadsugid oo qadariyina maxaa wariye iyo nabadsugid iska galay fahad waxaa laga rabaa 3 mid ka mid a inuu noqdo qof jaajuus ah wadanka soomaali ku nool oo dowladda qatar report u gudbinaya inuu noqdo waa laga rabaa qof siyaasi oo soomaali ah ka madax bannaan tuhunno inuu noqdo waa laga rabaa wuxuu kaloo laga rabaa qof wariya caadi ah reporter ah inuu noqdo 3 mid ka mid ah hadduusan noqonin weligiisa soomaalida shaqii ka qabaya maxaa la xusi karaa oo hay-addan lagu eedeeyey ama geysatay oo horey aranisa lagu eedeyn jiray hay-addan waxyaabaha oo lagu eedeyn karo oo xilliga xasan sheekh maxamuud ugu duban tahay waxaa ka mid ah 5400 oo muwaadiniin soomaali ah oo liiri ciyaaraha adduunka ilaalinaysiin boliis qadariyiina noqonaysiin waa lagu qoray wadataas 5400 oo qof oo muwaadiniin soomaaliya la siray inta xero lagu aruuriyey liiri ciyaaraha adduunka qadar ka dhacay 2023 ilaalinaysiin kasii daran haddana qof kasto familkiis $1500 laga qaato oo form lagu buuxinayo askartii markii la aruuriyey diyaaradii la wada saaray diyaaradii markii la rabay dooxa inay taqto ilitriyay taqto shab waay kow dhalinyaradii markay meesha tageen waxay waayeen wax carab ah oo khamiis wato
waxay arkeen dad Itoobiyaan oo ah ilaa ilitriyaanka Itoobiyaan way isku egii tala garaa heroin lagu shubay waxa la yiri meesha u soo socoteen inta wa dawladda qad waxay tiri lacagta tababarka anaga bixineen ee dadkiya loo sheegin in ilitri u socdaan marka la geeyay kadib tababarka loo furo dadkii ilitriya la geeyay dawladdi qadar ee dawlad ilitriya way isku dhaceen dawladdi qadar lacagta ma bixin dawlad ilitriya dadkii way tababartay markay diyaarisay kaal adi deentii ay Soomaaliya ku lahayd ay dadkii ku tababartay qof sii keen afduub ala amerika afduub waxa dhacay 5400 oo qof oo hadda asmara joog dhalinyarada mid maalina derbi ka booda oo soo urda mid siliga lugta ka qabsana mid kaba la'aan soo arara dhagaxa jeexa adi ayaa la dhalinyaradaas way kula soo hadleen oo magaalada asmara ku xayiran adi way kula soo hadleen ayaa la VOA way ka hadleen qaarkood intay soo lugeeyeen ay Puntland imaadeen ay shir jaraayid la qabteen wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan waxay dhahayaan waxaan ka soo faqanay adab hooyooyinkii wiilashaas ay dhaleen magaalada Muqdisho maalin walba ku ooynaayaan cid wax u qabanaysa maalin maxay hooyooyinka wax loo qabanaa siyaasiyiinta musharaxiinta ahaaba dulmane oo maalin walba WhatsApp kooda lagu dhex jiraa oo la dhageystay qoraaladooda la fiiriya hadda qof musharaxmido musharaxiinta ma liiraada qof musharaxmido musharaxiinta ka tirsan aawo haduu gabadhiisa jaamacad dhiganaysa salaam u diro salaantaas waa lahay assalaamu alaykum aabo haduu gabadhiisa yiraahdo salaantaas oo qoran faad yaasiin haysta oo ku dhex jira yaasiin fariye talee nabad sugida ilaahay ka cafiyo dadka soomaaliyeed way wiliid faadada meesh ku dhaxay maxaa isbedela marka labada waqti aad waday falalkii dhacay hay'adda nisa ay geysatay afduub shambaqal iyo shan kun iyo 400 oo qof ma ku sheeg way oo dhalinyaro Soomaaliye banaan ku maqan ko qarihi zoob oo 800 qof ku dhibatay ma ku sheeg way ma haysataa si fiican laakiin iyagu ma geysan ni sidii saraakiishi tafka ahaa oo qatarta ah inta laga wada bixiyay saraakiil cusub laga soo buuxiyay oo aan fahan badan lahayn makaalad leh way qalbi dhagax fiiri inta la afduubtay inta loogu xiray macwiis ayaa la qaaday sirdoonka Itoobiya loo diib ilaahay amarkiisii wax yar markuu joogay Itoobiya isbeddel ka dhacay Axmed Madow gheer alaaksi asa habsi uu tagay asa Itoobiyaan kala soo hadlay waa soo bixiyay way Itoobiyaanka laakiin maxay waxaas u dhaceen xilliga farmaajo ay u dhici waayeen xilliga xasir fiiri xilliga xasir sheekh xogaa waxaa jiray wadanka waa loo naxay lama danaysanayn dadka dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ah wadanka boobay Xasan Sheekh Maxamuud masuq waa war qofka eedeynine wax la taaban karo sheek oo la arki karo Xasan Sheekh aan laa mar la kulmo mar gurigiis Elborg Muqdisho ku yaala ugu tagay helwaan ma had salaada asla socon mar waxa ugu tagay Marnaaya meesh liiraad qaaraan asiga lagu weeraray Hussein macallana asla socon labadaba inta ii geeyeen ay iga soo tageen si fiican aan ula sheekaysto haddii Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis la sameyn lahaa wax ka fiican tan Xasan Sheekh Maxamuud waa ilmaamileen Soomaa way wili inta Xasan Sheekh soo salaana waxa leenahay madaxweynow adii maxaa qaba jirt marka madaxweyneed Xasan Sheekh yaa wili su'aaleena aan ka leenahay dan ka leenahay xitaa dadka qaar waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud marka ay electionka Soomaaliya xisaabaan waxay isku soo xijinayaan farmaajo hadda jooga ee Saciidan iyo madaxweynaha Puntland ah Xasan Sheekh oo madaxweynaha hore Soomaaliya ee Sheikh Sharif afartaas qof oo wareegowad ugu gudbaysay guleeyay haddana way marka la sii sheekaysto waxay ku dhahayaan Sheikh Sharif ee farmaajo isla jira ma farmaajo soo noqoshiisa laga shaqeynaa haddii Sheikh Sharif ee farmaajo isla jiraan waxyaabo far badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala arimaha soo dhawaa arimo saadaal waayo wax xaqiiq ma aha waa saadaal waxaan rabaa markii aan ku weydiiyo arinta guurka gabadhan sirdoonka ah ee uu gursan sirkaalka nisa ka tirsan sad u fahantay adiga ma guul ma guul darro arinta guurka waxyaabaha ka horeeyay waxaa ka mid ah wareysigii aan ku sii 15 Janaayo isla sanadkan oo hadda February lagu jiro waxaan ku sheegay gabdha 18 ah oo nisa ka tirsan
إن سياسيين سومالا لغو دابو دابت متقانا شمبر بيرلي ما عنجر شمبر بيلي ما دابت ولغو دابو واي وحالك فهمي كرا فهد ياسين انتو تليانا بتسوكي داحا شباب ايو نيس اني اسكو جعلانين اسكو جعلانين واي اس جعلانين فيري بورك محاكوري ان لس جعلان سومالا ليلي اي قيس وحلا ماقل جعل جعل كي مركلي شاكيناك ساس امال اسكو جعلانين way firi ilaalada shacabka aanu galno marka waa goob sirina ilaalada shacabka ciidanka la leeyahay oo aad ugu faanay maxaa kamid ah maxaa ka taqaana maqaalkiisu ku soo qoray waa dhalinyaro shabaab ka soo goosatay toobar fiican aan loo dirin bustoolad loogu keenay dalka Turkiga qaarna nabad sugud la siiyay liiri baha horwa aada degmada madina aada wada jir aada degmada qaran aada maxay sameeyaan marka suuq iska gala maxay qabtaan si qofka fahad ka soo horjeedo loo dilo ee qofka shabaab ay rabaan in loo soo dilana ayagan loo soo dil bustoolada sharci dara loo qabay firi ma maqli jirtay habeen qof shaqeeyay qof maalin shaqeeyay habeenkiin shabaabka wax u dilayaan maalintiin faadi wax u dilayaan waa dhalinyar shabaab ka soo goosatay oo inta la soo aruri aan tabar la siin bustoolada turki loo keenay boobsiis lagu siiyay way maxay sameyn karaan marka hada ma bal la dhaqan cilin qisada ku saabsan wiil iyo hooyadii oo nisa ka wada shaqeeyay arintaas aad u aragtay maqaalkiisu wuxuu ku soo qoray inay ku guuleysteen wiil iyo hooyadiis neysa ka tirsan wiilka ayaa saraakiisha neysa ka mid ahaa sidaas ayuu maqaalkiisu ku qoray hooyada ayaa ku soo qanacday inay neysa qorto waa imaatay wiilka diiwaan gelin hooyada si loogu qanciyo neysa ka mid ahaa ma jirto waxaas fiiri nabad sugid ama intelligence maba ahamba hooyo iyo wiilkeed inaas tustid maba dad isku xaafad deganaata in la isto samaa maxaa keli kara marka hooyay wiilkeed inay wada shaqo tagaan nisa ma baahi shaqo jirta ma qofka duruf ay jirta maxaa keli kara waxaa kale oo intaasi dheer diiwaankii nisa dhan mar la soo dusiyay oo internetyada ka buuxi maarag ya hooyada nisa wiilkii hooyadii nisa ka tirsan waxa si sheegay diiwaankii ku qorin shabaab la siiyay maba dhigi karo way noolihiin way horana kugu sheegay magaalada Muqdisho dadku ku nool 3 milyan Soomaa magaalada gudoomiyaha goolka Banaadir laga dilay say dadku ku nool damaanad ugu noolaanayaan ya masuulka sideed agaas Masar doon oo heer sara ah oo dalal waaweyn ka socda ayaa xamar yimid ayuu ku faaray intii uu sirdoonka joogay dadkaas uu la kulmay xariirkiisa caalamiga ah uu xoogin uu sheegay beentiisu way sideed agaas meemaan 3 agaas Masar doon ay maaday oo kala ah taliyaha nabad sugida talyaani day ko elborg muqdisho kula kulmay taliyaha nabad sugida Ethiopia oo ay kala tashanayeen sidii Ahmed Madobe oo Ismaaciil joogay ayaga diidayeen loo soo qaban laa loo soo afduubi laa laba taliyaha nabad sugida Angola Soomaaliya ma maqashay diamond iyo shidaal ah eegaaga ma maqashay dhagxaantaas macdanta ah oo degmada buur xakaba taala inay Congoliska ay qaataan oo u imaaday Taliyaanka Angola Congo aan dhahay Angola way qeyraadkeeni inuu qaato mid u imaaday saddexdii ana macluumaad ka hay saddexdii waxay u imaaday mid inuu qeyraadkeeni qaato u imaaday kan Ethiopia waxay u imaaday in Ahmedow u soo qabto kan Taliyaagaan waxay u imaaday ayaga maadaama wada shaqeyn fiican ayagiisi ayada ka dhaxeynin in information faad ka soo qaato CC ayaga u siiyaan kuwa talyaani waaba saddex koox oo midna shaqo lagu fushanaya midna qeyraad qaadanaya midna information qaadanaya kala hayn sideed taliyana mid sugid adduunka socdo mi iman taliyashina mid sugida saddex hadda Soomaali imaad Carabi ma yaqaanan taliyana mid sugida Ethiopia English qalla kan Angola English qala kan Talyaan English qala faad English ma yaqaan walaa turki ma say ku wada xiriireen faad waa arrin kale hal marna soo ma hadal qaadin arintii kaanta liil aad ku eedaysay iyo eedii kale aad u jeedisay maxay tahay sababta asaasnaa waa yasaaya ekraan in muwaadin Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ah haddii ka jawaabayn in eedahaas ha maxaa keenay inuu hadlo inuu qoral soo saaro waa baalmaraaya maadaama uu hadda xilbaan u socdo waxyaaba la sheegsheegay inuu kaga sii gudbuu raba oo faad wax buu soo qabtay markuu niisa joogay liid way hadda soo socoto faad yasiin shahaadada xilbaanka musharaxnimadu qaadanay magaalada beledweyne qaadanay maalin walbo hooyada ekraana meel dirbi ku ooyneysa
iyano macluumaad ka siinay dadka Soomaaliyeed. Dawladda Arabiga wax ka qabato qofka aad laga tirsanay. Dawladda oo shabaab iyo saraakiish nis isku daray isma wax ka suuina. Waxa la yiraahdaa guurkiina guur qeyr, gurigiina gurina guulo ka yel. Intay isku dartay baheestaas u qaaday. Waa soo gabagabeynina. Waxa aan hadaay ka joojiyay arrinta ku saabsan sida looga shaqeeyay in la magac dilo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii oo la doorashay socday. Waa goobjoog waa hayd campaign weyn oo ka socday Nairobi. Si arrinta looga shaqeeyay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa loo isticmaalay dadka asaga la shaqeynayay. Ee families. Waa dadka asaga la shaqeynayay waxa ka mid ah dadkii safaaradaha joogay. Ah waxa laga soo galay information-ka dawladaha ay la joogaan. Waa waxa kale laga soo galay dadka asaga la shaqeynayay waxa ka mid ahaa madaxweynaha dawlad goboleed Galmudug oo xilligaas Cabdikariin Guuleed ahaa. Cabdikariin markaas fahado wuxuu xildhibaano soo saaray. Dadku soo saaray Cabdishakuur Cali Mira ka mid. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mira oo reer UK. Waa la dhexgalay Xasan Sheekh. Waxaa loo isticmaalay dadkiisa loo isticmaalay. Dhanka magac dilka. Sida hadda midow musharaxiinta ugu dhex jiro oo xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud u dhexgalay. Dhanka magac dilka Xasan Sheekh ayaan ka hadlaynaa. Inaad goobjoog u ahayd sida loo abaabulayay in maalin walba magac laga xumeeyo. Arintay waxay sheeg waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Saad Yasiin media soo gali jiray ku tacaydeen jiray waxa kamida in qaraxyo intu sameeyo Xasan Sheekh oo si ay u sheegay ra baawr qarax meeshii yaal si information ka dadka loo sheego lacag loogu soo qaado ya sameeyay qarax barabagaandada Saad Yasiin Xasan Sheekh Maxamuud ka fidinay kamida waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Saad Yasiin ka fidinay waxa kamida labada Xasan Sheekh Maxamuud inay dhulalka magaalada Muqdisho gateen ayadoo cadeyn loo hayn arama laga shaqeeyay ha arama laga shaqeeyay ahad waxa laga galay dhinaca marwooyinkaaga laga galay waad ani markaas dawladdu ma shaqeynayn Xasan Sheekh Maxamuud xiriir lama lahayn laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad ula soo sheekaystay waay waxyaabaha la sheegay media ku jir kulligood waa weydiye wiliba jawaabtu waxyaabaha weydiina inuu isiyo suu qanacsana isaga ayaa shaaha oo aan meesha isla joogni ku cabay suqorti ugu daray way wuxuu dhahay adeer laba qaadi hafmaan kugu daraa misal qaadan kugu daraa Xasan Sheekh eedaha loo jeedinayay iyo propagandada aad leedahay waa ku socota Xasan waa nin hadli kara waa nin fagaare ka hadli kara waa nin dad la doodi kara intaasna doodayo barnaamijyo ka qayb qaadanayo oo la ku jiro idaacad ka hadlay eedaha loo soo jeedinayay wariga miska tiray si ayada loo sameeyay si oo maaragtay koox koox ah iyo guutu guuta ah oo dadka Soomaaliyeed ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda uu la hadlaa eedaha ugu badan la sheegay waxa ka mid ah musuqmaasuq adii lacag laga hadlayay xilligaas hadda dad aad naga musuqmaasuq shan kun iyo afar boqol oo qof ay litri daga joogto madax furuj loo hayso baa lacag maxay tahay laakiin Xasan muxuu uga hadli waayay eedaha iyo in suuqa loo galay madaxweynu ahaa dawladda uu xukumaayay hal sano iyo sanado badan laga shaqeynaya Nairobi loo fadhiyay oo rag qaad cunayeen oo hoteelo kareysnaayeen oo intaas laga shaqeynayay maalin walba in dawladda lacaayo madasheed Xasan Sheekh lacaayo madasheed shakhsi ah madasheed iyo waqtigeedii uu sugayay Xasan Sheekh Maxamuud nin maxaa u hadli la'dahay li dhigi karo oo waa lagu sugi waayay li dhigi kara baa adi ogaalkay way madasheed iyo waqtigeedii la sugayay maanta marka in la yiraahdo Xasan Sheekh soo baxay doorasho ku soo baxay maxay macnaheedu noqonaysaa laba mar oo farmaajo Xasan Sheekh weeraray mar ma idda hotel Xasan Sheekh Sharif ku weeraray u jeedka Sheekh Sharif maahan maxaa wada ma idda hotel ku weeraray inuu dilu rabay sabab taliyaha ciidamada military general odoba u diray wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo meed ah ama dhaawac qaar waa la weeraray uu iska soo sababta marka musharaxiinta qaar loo dilay qaar loo dilay Xasan Sheekh Xasan kaliya loo doortay Xasan Sheekh iyo Saciid Dani wuxuu arkaa qatar inay ka qaadan karaan bila Soomaali dad mabda ka soo horjeedo arkaa niman oo ciyaar ah siyaasadooda ma hal maalin inta farmaajo u tageen Soomaali kala ma hadlin election ka musharaxiinta kala maalin walba u dhuntaan qaar derbiyada madaxtooyada habeenkii ka soo boodo oo gacanta loo taagaa oo farmaajo u dhuntaan
baya gadaalay ka soo galaan soo boodis taas aniga baartay ku dareysaa ku siidanay laakiin bab gadaal laakiin idii gadaal dhan aboon dheer ku taal ay was qarnay ah habeen ka laga soo galiya habeen kasto saciidani iyo hasan sheekh maxamuud waxyaabaha u beegsanay farmaajo dadka soomaalida waa inay aad farintay u arkaan ay u dhageystaan labadaas qof u arkaa khatar inay xukun ka tuuran karaa inay xukun ka tuuran ku haystaan ha inta kale wax yar u boodo mana dhaceyso خطر كله فرماجو أنا لبده سه. واي. مركا. وقبل قبلنا سأشوف ده مثلاً كويديني. أدي عارقتي هذا. محلك أنا حليت وأنا فرماجو تولد نمديسي. تدخل سومالي تروح هذا يبغى تيجي تقول. والله أنت أصلاً لا شقيين يسي قاب كإنترنت. إن ليرادو سومالي وأصل لنا ولا ليالو. شلوا حاسة سمينسين. لكن ما أنت وحاس دلك صور تقل كما. شقنا والدين سينا. إذا ما ذن وقلي كرتين وحبرشن والدين تركرا سوماليا نبض التيقظ أنت ليرا ماذا لا سلاح تكاسي ليش قيناي ويا وحن ليش قي وأفيس لو في دي سياسة تسيدي بأفيس يا أركتوا ما أهان أرقص ما أنيكا عاو فرباجو هدي ليرا دمركم ده حينا واي محاكو سمين إيسا قوري قصري أه هلو نسو ويلو سوماليا دو إيدن سوماليا كترسنة هلو جيسي اوردين حتى دمد انو اد هلو تيدو شرفتي سومالي سلوه الالي تاسان داد كان قولي استي اوسو جيدنا لكن اساس اساس كما سورة قشو مايا اساس كما سورة قشو اساس داد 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 حلك ولا وريك وارك سوو الله نقبايا داد كي لا ترتمع يو ويرر واي واي تاد او ما سنتاي انتا كسو قبل قبيرينا وقدمين وحفرينا والله فرين تيدي كو ادن وحا كمدا او انيقا ان داد كسومالي اوسو جيدنا خطرة أنا كود دلالينا، لكن قطره عاد أركتين وإتقانينه، مركا وحدة كأي ضلك نبايا عاد أركتين، هذا إذن كشيء كريم إلا سوى ده، أنا وحن قوري نفتي ذي، وحن أقوري تضمي توان كمليار، وصومالي ده، أنت أصلا أمد صومالي ده سو جيدنا، عبد الستار حسن علي أيوها أو برنامج كمرتين وجوها. أنت يا نمرك الكل من دونه حنا دلنا نبض قلوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الستار أدي هذا ما سنت هاي أنت عشان شو قلقوين نورايس قال. هذا مدن عيالي. سيد مر البوه شو برنامج هذا كبع حنا وعطور لما يسترن وحبوا بعهم تهاي إن عندكم تو عم سبسكرايبر كن قط برت يوتيوب كا. أدي قو مرك بهني دونه برنامج كمرك عن شو قلينه. قاتكم ما سنت هاي كحرناشة حنا وعطور تجرد إنه وحوين بينه تهاي. مع السلامة.